shanta hab oo looga hortagi kara xanuunada wadnaha ku dhaci kara. Salaamu calaykum, soo dhawaada akhyaare. Maantana waxaan ka hadli doonaa xanuunada wadnaha ku dhaca hababka looga hortagi karo. Shantan hab ee soo socota ayaan uga warbixin doonaa. Qodobka koowaad, cunnada. Dadka waaweyn waxaa lagula talinayaa inay cunaan oo ay badsadaan cunnooyinka caleenta ka yimaada sida cunnada qudaarta leh, cunnada miraha u badan tahay iyo cunnooyinka galka leh sida haruurka iyo digirta iyo noocyadaas. Sidoo kale waa inay yareystaan cunnooyinka sokortu ay ku badan tahay sida bariiska iyo baastada iyo shaaha iyo cabitaanadu ay sokorta ku badan yihiin. Qodobka labaad, jimicsiga. Isbuuc kasta dadka waaweyn waxaa lagula talinayaa inay ugu yaraan 150 daqiiqo oo waqtigooda ka mid ah ay socodka dheer ay socdaan, ama 75 daqiiqo oo waqtigooda isbuuc kasta inay orodka dheer ee fakataxda ah ay sameeyaan, taasoo muhiim u ah ka hortagga xanuunada guud ahaan jirka oo dhan ama si gaar ah xanuunada wadnaha. Qodobka saddexaad oo muhiimka isagana, tubaakada. Jooji tubaakada ama sigaarka nooc kasta oo ay tahayba, sababtoo waxay saameyn xun ku reebaan jirka oo dhan, gaar ahaan wadnaha oo ay dhibaato weyn u leeyihiin. Marka sidaa darteed joojintooda waxay faa'iido weyn u tahay inay ka hortagaan xanuunada wadnaha ku dhaca. Qodobka afraad, isxakameynta. Waxaa jira siyaabo badan ama waxyaalo fara badan oo saameyn ku leh caafimaadka. Waxaa ka mid ah habdhaqanka dadku ay u nool yihiin iyo habnololeedka uu qofku u nool yahay iyo guriga uu degan yahay iyo meesha uu ku nool yahay iyo sugnaanta cunnadooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha saameynta ku leh caafimaadka habdhaqanka dadka. Waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in ay xakameysan yihiin oo kontroolan yihiin, sababtoo ah saameyn ayay ku yeelan karaan xanuunada wadnaha. Marka taas taxaddar weyn ayay u baahan tahay, lana tasho dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta caafimaadka u leh. Qodobka ugu dambeeya ee aspirin oo shanaad. Aspirin waa mid ka mid ah dawooyinka ugu saameynta weyn ku leh oo looga hortago xanuunada wadnaha ku dhaca, sababtoo waxay sameysaa furfuranka halbowlayaasha xirma oo ay ku gufaysmaan xinjirowga. Haddii marka xaddi ka fara badan aad isticmaasho xaddigii loogu talagalayna, qofka waxay u keeni kartaa dhiigbax. Sidaa darteed la tasho dhakhaatiirta si ay u xadidnaato inta aad isticmaalayso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maantana qodobadaas ayaan idiin soo gudbinay oo looga hortagi karo wadnaha. La wadaag asxaabtaada iyo gaar ahaan dadka waaweyn oo da'doodu ay jirto, iyagoo ay muhiim tahay inay ogaadaan si looga hortago xanuunada. Salaamu calaykum.